xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee somaliland ayaa wareegto ay soo saareen waxay ku sheegeen in maamuska xayuubin ay ku sameeyeen guddoomiyaha guddidaasi cabdirashiid maxamuud cali riyaraac kaasi hoggaanka xilka hayay tan iyo markii lasoo magacaabay guddidan war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta komishanka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 19-2020 iyo xeroosaadka komishanka doorashooyinka qaranku isbeddel uu ku sameeyey hoggaanka komishanka doorashooyinka qaranka wareegtada ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in booska guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee somaliland loo doortay kaltuun sheekh xasan cabdi oo ka mid ah guddida ahna haweeneyda keliya ee ku jirta guddidan xilka xayuubinta guddida doorashooyinka somaliland ay sida lama filaanka ah igu sameeyeen mudane cabdirashiid maxamuud riyaraac ayaa caddaynaysa khilaaf horley oo muddooyinkii u dambeeyey si hoose u soo baxay kuwaasi oo tibaaxayay inuu jiro muran xooggan oo ka dhexaloosan guddidaasi dhinaca kale waxaa xusid mudan in wareegtada ka soo baxday xafiiska guddida komishanka doorashooyinka lagu baahiyay barta rasmiga ay ku leeyihiin baraha bulshada cabdirashiid riyaraac ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa xubnaha uu qalinkiisa uu ku soo xulay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi kaasi oo sharcigu u jiday in saddex xubnood oo ka mid ah guddida doorashooyinka uu gacantiisa uu ku soo magacaabo waxaana xilligii uu madaxweyne biixi uu soo xushay xubnihiisa uu riyaraac uu ku jiro si weyn uga cadhooday asxaabta mucaaradka ee somaliland kuwaasi oo ku andacoonaya inuu xubin uu ka yahay xisbiga talada haya ee somaliland balse khilaaf dheer kadib waxa uu noqday guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka hase yeeshee weli ma jiraan wax wara oo dheeraad ah oo ka soo baxay xilka qaadista master riyaraac inkastoo ay warar hoose oo aanu helayno ay xusayaan in shirar hoose ay uga socdaan xarunta caasimadda ee hargeysa guddidan oo weli ku jira muddo xileedkoodii rasmiga ayaa waxay hore dalka ay uga qabteen laba doorasho oo isa saaran kuwaasi oo dalka ka qabsoomay bartamihii sanadkan aynu ka soo gudubnay ee 2020 waxaana xubnaha toddobada ah lagu ammaanay qaabka ay u qabteen labadii doorasho ee isku sidkana kuwaasi oo ahaa taariikhda markii ugu horreysay ee somaliland ay ka dhacaan doorashooyin isa saaran dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed